هذين أدنو دلك كندا حسكا كود لوليو أيا لغو قبتين مغالا دا تورنطا اي دلكا سي كندا فافاين تاوركا سي وحا كندا اي نوغو سو دري وريهين آلا وحالكا سي نوغو سو ورما محدين جامع munaasabadan lagu saaray calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo sanad walba lagu qabto beerta boqoradda Queen's Park oo ah xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa sanadkan suurta gashay qabashadeeda kadib hakad ku yimid labadii sano ugu dambeysay ee uu jiray caabuqa COVID-19 It gives me a great pleasure to be your MC at this Here is Somali flag raising ceremony. On behalf of Medenta Community Service and the Somali Migrant Organization, I would like to take these opportunities to extend a warm welcome to all of you who are here to celebrate Somali Heritage Week and the Union and the Independence Day of Somalia. munaasabadan oo agaasinkeedu ay iska kaashadeen ururka mideynta iyo Somali Immigrant Aid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario oo uu ka mid yahay afayeenka baarlamaanka gobolka Ontario Ted Ornett On July 1st 62 years ago Somalia gained its independence Together we share in celebrating the history and culture of Somalia wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Ontario Michael Ford It is a pleasure to be with you today to raise the Somali flag and to celebrate Ontario's vibrant Somali community. Dejiraha Somalia u fadhiyay qaramada midoobay Abukar Balle. Maantana maalin qaali ugu awaayay taariikhda Soomaaliya gali doonto waa lixda labada guuradii ee Soomaali markay xurmada qaadatay Soomaaliya sida la socoteed waxay ahayd wadamadii ugu horeeyay Afrika oo maxalliyada wax liidada democracy ka hirgeliyo taasna waxay noqotay maanta in la xuso meeshan laga xuso wax weynina tahay waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaalida reer Ontario iyo reer Toronto oo runtii isku keenay madaxdii reer Ontario iyo madaxdii Canada oo dhan inay ka soo qayb galaan flag raisingka calanka Soomaaliya la saaray iyada naftarkeeda waxay tahay sharaf u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan una loona baahanya in ku dayasho looga daydo reer Ontario iyo reer Toronto guusha ay maanta gaareen xildhibaankii hore ee xaafadda York South Weston Faisal Hassan Today it's also an honor for me to come here and also witness the raising flag the Somali flag which is blue and it has five stars yes and these five stars means the regions of the Somalis of the Greater Horn of Africa Somalia waxaan u rajaynaynaa qeyr badan waxaan u rajaynaynaa midnimo Soomaali waxaan u baaqaynaa midoobaan inay isku yimaadaan inay walaalaban in waayo midnimadu waa mid kaliya horgac lagu gaariyo ummada midnimo lahayn horgac ma gaarto waa inaan wax barashada dhisnaa waa inaan ummada isku keenaa waa in Soomaali weyn sidii lagu yaqiinay dhaqankii iyo hidii la waqabsadaa xafladan qiimaha leh oo lagu saaray calanka Soomaaliyeed xaruntii gobolka baarlamaanka Ontario oo maalin walba sidan oo kale laga saaro calanka inaan waa markii ugu horeysay ka soo qayb galay kulli aniga oo marti ah inaan hadana maanta calan saarkii qaranka Soomaaliyeed inaan kala soo qayb galo ummada Soomaaliyeed halkan degan aad baan ugu faraxsanahay farxad gaar ah inay tahay maanta waxa waa farxadeeda lagama sheekeyn karo waa mid aan la soo koobi karin sanad walbana meeshan Queen's Park waxaan u taaganahay in aan calankeena xusno oo aan surano waa maalinta gobnimadeena independence-geena ma iloobi karno Canada-na hadda waa waddanka aan ku noolnahay ayagana isku maalinaan leenahay independence-ga marka maanta shucuurteena ma la soo koobi karo farxadeena hadda waa mid qiyaas la'aan ah بسم الله الرحمن الرحيم أرتا مناسبة دان مناسبة وحواي أن سنة كسر قبلنا وعي مركا ومدن مدى الصومالي دا يعلن كصومالي دا يدد كأن الحسوس يود دد كأن قرب جوج هاي إنان ميشان إيه تهاي ميل أن ودن كني أو لبعض وعي أو المهنة كورسنا مركا كوينز باركنا ديوا مشهد أنتيري لغو حكومه مركا ما توح نصيب وناك وهلني كوينز بارك in calanka Soomaali laga taagay oo Soomaali isku timid nimanka bulletin shiyaasha magaalada wada jooga kulli wada joogan marka taas waxay ku tusaysaa in Soomaaliya haddan sidii hore aad ugu wanaagsan tahay annakan haddan nahay dadkii meeshan oo
قربهان ويميد مركا وكفى إدني مركا هدا نوح رجينينا سيدان سي كفي عنينا ودن كأن أن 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 كسي وديدون runtii muhiidin horta waxa ku salaamayaa salaanta salaanka umada Soomaaliyeed baan ku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta anaga hadaan nahay reer Canada especially magaalada Ontario Toronto waxay noo tahay farxad weyn inaan maanta kuunisbaan meesha laga xukumo Ontario Ontario ah wadanka ugu weyn ee Canada dhaqaalaha ugu badan ugu soo galo Toronto ay tahay magaalada ugu weyn ee dhaqaalaha iyo wax walba ka soo galaan waa inaan maanta laga saaro calankeena halkaa laga saaro oo aan helnay Independence Day oo no 7 bari oo calanka Soomaaliyeed meeshaan laga saarayo oo noo soo waxeeyay una dagaalamay Faisal Hassan oo runtii dagaal dheer u galay in loo waxeeyo Soomaaliya 7 bari in loo waxeeyo adan meeshaan laga sheekay maayo wixii ma aragtay ka dhacay oo Soomaaliya calankeeda in laga taago Queen's Park muddo 30 sano ay ku socotaa marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in ma aragta arimahaas muddo dheer laga shaqeynay inkastoo dad badan naga maqan yihiin Allah uu naxariistay Maxamed Dalays iyo Nakruma iyo odagii maxuu ahaay adiga dad badan oo aad iyo aad muhiim ah nala joogi jiray laakiin Allah uu naxariistay waa dhinteen waana ma aragta dad aad u soo halgamay marka muxuudiin hawshaas aad iyo aad ay muhiim u tahay in la aqoonsado calankeena ma aragtay meeshaan ka boobanayo dadka hadda macnaha leh oo community-ga macnaha leh inaan nahay aad ay u muuqataa wallahi aad baan ugu faraxsanahay maanta maanta imaanay aan hortaagnay baarlamaanka Canada hortiisa calankeena Soomaalida aan ku saareyno shucuurta aan dareemayno waa shucuur aad iyo aad ana xamaasad dowlad ma sha Allah maanta waa maalin weyn maalintaan calanka saareyno baarlamaanka ka hor saareyno Queen's Park muhiidin jaamac telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Toronto